Halkan waa deegaanka Mukaydheere, waxaa ku bahooba ilaa dhowr tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Mukaydheere waxa uu qiyaastii 15 kiloomitir uu dhinaca waqooyi bari uu ka xigaa degmada Balcad, iyadoo dadkii beeralayda ahaa ee deegaankan ku noola ay isaga barakaceen kadib markii saameyn lixaale ay ku yeesheen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Fatahaadda biyaha waxa ay sidoo kale ay gooyeen guud ahaanba dalagyadii kala duwanaa ee dadka beeralayda ku dhaqan deegaanka Mukaydheere ay sanadkan tabcadeen. Boqolaal ka mid ah qoysaskii beeralayda ahaa ee deegaankan ku noola ayaa ka barakacay guryihii ay ku lahaayeen deegaanka Mukaydheere, waxaana ay miciinbideen in ay ku noolaadaan meelaha taagaga ah ee deegaanka Mukaydheere u dhow. Ma jiro wax gurmad iyo gargaar degdeg ah oo dadkan uga yimid dhinaca dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha kala duwan, kuwaasoo isku dayay in ay sameeyaan dadaallo ay dadkaasi ku caawinayaan. Qaar ka mid ah nabadoonada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo beeralayda deegaanka ku nool ayaa u waramay telefishinka Universal, waxaana ay ka sheekeeyeen sida uu xaalkooda uu yahay xilligan saameynta ay biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ay ku yeesheen, iyagoo codsi cod dheer ah u diray shirkadda isgaarsiinta Hormuud cid kasta oo wax ka qaban karta musiibada ku habsatay. Adduun weynahaan baryaynay, dadka Islaamkan baryaynay, cabdaan iyo madow ha ahaado, wax kasta bahaadeeno, 9 biloodaan saan ku joognay, cid noo timid oo nin bini aadanaa baa dhinta layska qadir qaaday, tan oo kale tii layska qadir qaaday wala soo gurmahay waa wax noo soo gurmadun, haddawna adduun weynaha noo soo gurmanin. Aniga Shabeelaha dhaxaan ka tirsannahay, Hir Shabeel ha naqato, Balcad ha naqate, waxaan ka sugayna male. Waxaan rabnaa masaajid, waxaan rabnaa dugsi, waxaan rabnaa ceel oo culummadii hadda waa kala habaawday, nin walba meelo ka baxay lees ma hayo. Waxaan rabnaa inaa adduun weynaha oo u khaylisana dantaanu khasabtay, ninkiini oo muslim oo naga dan khahaayo, waxaan rabnaa inuu soo gargaaro. Waa kan galegayna sawulahayna biyalay, dumarkayna biyalay, nyaanyadayna biyalay, cimbaa dhintay, liimaa dhibatay, moosaa dhintay, wax walbana qadir alla waaye, wax walba ilaahay xaggiisa ku imaaha, masiibada ilaahay aanoo keeni, ilaahay maqaadiradiis waaye. Waxaan rabnaa marka biyahan in nalaga taakuleeyo, haddii dhulka leersado oo jilaal la gaaro, sidii biyahana laga shiri lahaa falkeedii, khaas ahaan welihin dana shirkadda Hormuud. Waxaan leenahay waa ognahay dadka dhibaataysa ama dhibaatada ku dhacdo gacan weynay ka daysayaysay, meelo badanaan aragnay, meelooyinkaan fiirsanaay. Waxaan rabnaay Hormuud, gaar ahaan Hormuud, in dhibaatadan u dhacda kaalin weyn ka qaadato, wixii tabarteeda oo noo geli karta noo gasho. Waxaan ku baxnay buurtii oo beledkii oo rasinkiisa ahay oo xadigii weyn ayaan tagnay, meeshaa loo qaxay. Waxaa hadda saacanu duhay xagaay waaye, xagaayigaa ilmihii dhex joogaan. Ilaahay maqaadiradiis, riyaalkii garbasaaryihii, jalbaabyihii, naagihiiyaa waxaa la yeelay aqal laga sameeyey, ilmihii meeshay ku jiraan, roobka waa ku du'aa. Waxaan rabnay meehaas oo deegaanka hadda aan rabnay inaan ka dhigano beledkan haddaan dhibaatadaanaba ku dhacday, in beledkii noqoshaashiisi iyo wixiisi colaab badan ay leedahay. Waxaan rabnaa meesha haddaan beled ahaa inu degno oon jecelnahay, in asigana wax nagala qabto. Sanadkii hore ayaa sidan oo kale fatahaad uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ay deegaanka Mukaydheere ay ka samaysay dhibaatooyin noocan oo kale, iyadoo dadka ku dhaqan deegaanka ay weli ilaa iyo iminka aysan jirin cidi u istaagtay in ay wax ka qabato goobaha ugu daran ee fatahaadda uu ka sameeyo webiga Shabeelle.